lix iyo toban qof ayaa ku dhintay sagaal qof oo kalena waa ay ku dhaawacmeen dab ka kacay xaafad ku taala magaalada dubai xaafadda al raazi ayay warbaahintu sheegtay inuu dab ka kacay mid ka mid a xaafadahaasi oo ah kuwa ugu daada weyn magaalada dubai halkaasu ay hoy u tahay ganacsato shaqaale tiro badan iyo sidoo kale datahriibayaalah kuwaas oo sifoo sharci dara ah ku galay magaaladaasi dabkan ayaa dad goobjoogayaali warbaahinta uu xaqiijiyeen inuu ka kacay dabaqa afraad ee dhisme Ko si ka kooban shan dabaqa kooxaha demdemiska ayaa goobta gaaday si ay u bakhtiyaan dabkan oo aan ugu gudbin goobo kale waxa xusid mudan in xaafadda al raas ay u dhowdahay suuqyada dahabka iyo xawaashka ee magaalada dubai oo ah meelaha ugu mashquulka badan sidoo kalena meelaha loo dalxiistago hanaanka kahortaga masiibooyinka ee magaalada dubai ayaa uu sheegay warbaahinta inuu socdo baadhitaano la xidhiida dabkan khasaaraha badan geystay welina ma jirto cid loo qabtay baadhitaano hor leh ayaa weli ay wadaan xamsed warakalatk smaaliga c b a t v